gudoomiyaha gobolka saaxil jeneraal axmed cismaan xasan oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska gudoomiyaha gobolka saaxil ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay guddida diyaargarowga xuska maalinta qaran ee somaliland ee 18 may. Guddidan uu maanta ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka saaxil oo ka kooban 12 xubnood ayaa isku dubaridi doona howlaha ka horeeya maalinta xuska qaranka 18 may. waxaynu maanta ay taariikhdu tahay 2 bishii may aanu ku dhawaaqaynaa guddigii qabanqaabada ee gobolka saaxil. Guddigaasi oo ka kooban 12 xubnood ayaanu maanta ku dhawaaqaynaa. 2 guddi ayaa runtii jira oo guddi sare oo maxaan ku dhahay 3 oo bada saabka iyo maayarka iyo maareeyaadi kadu oo isku duba ridi doona guud ahaan gobolka iyo guddigan kale oo halbowlaha koowaad u ah maxaan ku dhahay berbera, maadaama ay tahay xaruntii weyneyd ee gobolka saaxil oo ah meesha koowaad ee culayska ugu weyna diyaargalowga ku dhacayo. Goobaha kale sida sheekh iyagana insha allaahu annagoo ka guddi gobol ahaan howlahooda iyadana la maamuli doono la eegayna, iyagana kolley guddigii degmada way samaynayaan ina liiskoodii noo soo gudbiyaan qaabkii howlgelin, iyagana waan maxaan kuleda ka warsugaynaa insha allaahu. Guddigan 12-ka ahi wuxuu ka kooban yahay waa Maxamuud Ibraahim Axmed oo ah maxaan ku dhahay saab xigeenka ee gobolka saaxil, iyo Cabdi Cabdillaahi Xasan oo maaray xigeenka dekedda, iyo Cabdiraxmaan Aadan oo ah xogeyaha maxaan ku dhahay dowladda hoose, Xasan Axmed Ibraahim oo ah isna maareeyaha haamaha shidaalka, Ibraahim Digaale oo ah isku duwaha wasaaradda waxbarashada, Caashe Xuseen Faarax oo ah isku duwaha diiwaangelinta sakada, Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen oo isna maareeyaha wakaaladda biyaha, iyo Khadre Axmed Gaayir oo ah ururka NAW ka socota, Saleebaan Siciid oo ah ganacsada ah Sheekh Saleebaan oo isna ganacsada ka socda, Jimcaale Maxamed Xaasho isna culimadii ka socda, Cabdillaahi Cabdi Axmed oo ah maareeyaha Laydhka, Cabdisalaan Xariir oo ka booday magaca ku jira liiska 12-kan magacownaba ku jira. Waxaan rajaynaynaa oo idiin rajaynayaa in hawsha laydin idmuday aad ka soo bixi doontaan oo aan kalsooni buuxna ku qabno muddada inoo hadhay idinkoo marka horeba qaybo badan oo idinka midihii ay horow sii hawlgashay oy abaabulka ay ku jireen ee u diyaargalowga. Waxaan haddana idiin rajaynaynaa idinkoo kooxa oo saa isugu xidhan inaad maxaan ku idhaahday noqon doontaan guddigii sida qiimaha leh waajibaadkoodu fulanay. Gudoomiyaha gobolka saaxil jeneraal axmed cismaan xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale maayarada degmooyinka gobolka saaxil ugu baaqay inay ka qayb qaataan xuska diyaargarowga maalinta qaran ee 18 may. Degmooyinka kale sida Madheera iyo Bullaxaar iyo degmooyinka kale gobolka, mid walba iyagana waxaan leenahay degmooyinkii degmo kastaay maamulkeedu ha is abaabusho hana u diyaargalowdo maalinta qaran ee 18 may ee sanadka 2019. Maslax Salabaan Sidde, wararka telefishinka Aerial, magaalada ganacsiyeedka Berbera.